waxaan ka jawaabahayaa arrintii Faisal Cali Waraabe uu yiri hawiye yaa waxay dajin jireen buu yiri sibirka waxay u dajin jireen buu yiri ninka la yiraahdo online annaguna waxaan ognahay hawiye inuusan sibir u dajin jirin online ee asagu uu khaliis khaliis dhala yahay oo baastara oo falyadikaana oo annagu aannahay weliba saraakiishii dalka markaas joogtay xog ogaada inuu mordan ayaa u keeni jiray istubidka istubid ku dhaaf qabiiluuna caynayaa waana falyadikaana isagaa istubida oo naagaha gay jiray oo annagu aan marqaati kana oo ku cadaynaya Faisal Cali Waraabe marka ma ahan inuu qabiil ahay isagoo naagaha gay jiray oo biyaha u shubi jiray jeneraal Morgan marka aad u hawliyo ugu gafay waa ka xumahay saraakiisha ma garad marka anugu waxaan ka bilaa saraakiisha xilligaas dalka joogtay ma garad waana isnaqaanaa Faisal Cali Waraabe waa isnaqaanaa iyo aniga Kornel Axmed Ibra Axmed Islaweyn Kornel Axmed Islaweyn waa yaqaan asaga laftiis waana u jawaabaynaa haddii uu mooda inaan ka gambarayno runtaan u sheegaynaa ilooyinku uga jiri horeya markaasaa dee wuxuu lixin taagan yahay hawiye shamiitaday u gey jireen waxay u gey jireen fadiidikaana way horeya fadiidikaan dalay weliba ma garad marka adeer usinsigaasoo kale dalka iska jooga jawaabtiisana anagu waan naqaanaa waana siinaynaa adeer.